madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madobe ayaa ka hadlay khilaafka xilligan kala dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya isagoona ku baaqay in wadahadal lagu xaliyo khilaafka labada dhinac. Axmed Madobe ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay hooyada dalka isla markaana looga baahan yahay in wixii qalad ah ay saxdo isla markaana wixii wanaag iyo sharci ah la isugu yimaado dadkuna isku keento sidaalku dhigay. Waxaan diyaarinaa inta gudaha iyaga iyo ta dibadda iyo midda dowladda federaalka iyo qof kasta oo wax naga sheeganaya si kastoo uga garbixi kara inaan diyaar baan inaan qabsoono say doontaa u adkaato. Waxaan diyaarinaa inaan nabad ka shaqeyno oo qabsoono, laakiin waxa aan ku kala bixi karaa ha noqoto sharci inuu hoggaamiyo. Geese kale waxa uu sheegay in wax kasta oo qalad ah oo dalka ka dhacay mas-uuliyaddeeda ay qaadayso madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, Jubbaland ayuu sheegay in mar kasta ay diyaar u tahay wadahadal iyo nabad, sidoo halkuu dhigay: waxaan rabnaa waddanka iyagaa xukuma, iyagaa waalida, iyagaa laga rabaa mas-uuliyadda inay iyagu qaataan, oo waddankan hagaag baa laga rabaa. Annagu khilaaf ma wadno, xumaatadooda kama shaqaynayno, wanaag baan rabnaa, hoggaamintoodaan rabnaa, waqtigooda inay dhammaystaan baan rabnaa, kuwa damaca kaga jira inay doorasho sidii shalay nin waliba ku yimaadaan rabnaa aan ilaalino oo middaha ka shaqeeya oo madaxda dowladda federaalka, dowlado kale iyo cid baa faragelisa iyo wax walba. Haddii innagu dhexdeen aan wax isku qaqabanno, inaan wax kale iska sheesheegno, waxyaalo kale isku tuutuuno, dowlado la isku tuumo, waxaasoo dhan way imanaysaa. Maxaa lagu sixi karaa? Wixii xumaada maanta waxaa iska leh mas-uuliyadda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo iyagaa waalida, iyagaa manzilatu abtaagan, iyagaa laga rabaa wixii khalada inay sixitaankiisa ka shaqeeyaan. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa xilligan maraya meel sare, waxaana uu sii xoogaystay markii magaalada Kismaayo dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadacday doorashadaasi.